asxaabteeda kale waxaan ku boorinayaa haddii nus doolar laydinku soo qaldo وين سوق لسان markii uu iska soo celiyaa qof kaas danu leeyahay macnaha السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته guys kusoo dhawaada dhamaan biyahan ugu yaraan isbuuc ama 4 isbuuc waa kala maqneen channelkeena Fast Production maanta waxaa diyaar ah saaxiibkii Aftaax Badda iyo Canab Costo ay maxaa kaleeda badda waxaan soo dhaweynayaa dhamaan inta nagu xiran bahda Fast Production waxaan leeyahay nagala shaqeynaa subscribe-ka si sheegaraya barnaamijka waxa aad daawateen si ay u sii gaaraan asxaabtiina waxaan ku soo dhaweynayaa hadda Canab Costo oo fadhida garabkayga ana maxaa kaleeda برنامجك سيدي وكله سيدا idinka sheegteen ana waxaan ka codsan lahaa inay subscribe-ka ay naga iloobin si fiican ay noo share gareeyaan ay nala qayb qaataan annagoo barnaamij ku sii soconayna barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dhamaan dadka shukaansiga waa ogtihiin waa la shukaansadaa asxaabta nimba waxaa laga yaabaa inaad qof ka hesho qofka waxaa laga yaabaa lambarkeeda inaad hayn nin saaxiibkaa u tagtay waxaad tiri saaxiib igu caawi qoftaas lambarkeeda waxaa rabtaa qoftii lambarkeeda inaad qaadato oo aa wacdo qoftii markaa wacdo waxaa laga yaabaa caqabad inaad kala kulanto gabdhahan Soomaaliyeed waa naqanaa ama wiilashan Soomaaliyeed haddii gabar ay noqoto ama wiil intuu noqdo qofka markaa wacdo waxaa kala kulmaysaa in lagu dhaho lambarkeeda ka keent wasla qabnaa Sooma yaa ku sii barnaamijku marka wuxuu ku saabsan yahay iyadoo lagu dhihin halkee ka keentay lambarkan ama yaa ku sii iyadoo lagu dhihin inaad ka baxsato qoftii oo ku dhihin yaa ku sii shukaansigaaga hor u sii wato qaabkee ku furdaamin kartaa iyadoo qofka ay ku dhihin lambarkayga xagee ka keentay caqabado noocaas ah adoo la kulmi su'aasha waxaan ku bilaabayaa Faas oo garabkayga fadhiyo ama Faisal sida u taqaanaan kadib waxaan u soo wareejin doonaa Canab Costo haddii ay garan waayaan ama ay ku dhacaan aniga isku dayi doono macnaha aniga taa ma garanay jawaabta laakiin jawaabta ay sida haddii aad ku qanacdaan iyo haddii kale waxaad noo reebi doontaan comment-yaasha ayaan ka dareemi doonaa asxaabta hoos ku soo marka waxaan ku bilaabayaa Faas oo garabkayga horta Aftaax Badda midda ma sahlana ani haddii lacala ay jir lahayd gabar aad ka helo ama wiil saaxiibkay weydiiyo lambarkeeda oo isiyo kulay nin tuur leh sida u socda isaga sax marka ani waxaa sameyn lahaa qofta waxaa dhihi lahaa qof wanaagsan kulay lambarkeeda lama waaye miyaad ka xun tahay macnaha in aniga lambarkaaga helo intaasaa qof ku filan lahaa isdhihi karaa laakiin way ku weydiiso Soomaa ma doonayo waxa aan isfahano ma doonayo inay ku weydiiso waxaan doonayaa inayna ku weydiin ayna ku dhihin lambarkayga xagee ka keentay su'aasha inay ku weydiiso lama rabo sababo keenaya iska ilaali inay qofta ku dhacdo intee ka keentay lambarka wala horta midda aad bay u adagtay laakiin qofka haddii macnaha qofka kale qanci waa la weydiinaya waxaa lagu dhacaday horta markaa waa dabcan labgeeya ku soo sii waxaan rabnaa inaan ka hortagno lambarkayga ku soo siidaas qofta inay dhacdo lama rabo lambarkayga ku soo sii waxaa jirto laba qaab si xariiftanimo ah inaan qoftaas uga dhaadhacsiiso lambarkeeda adigoo qof kale ka soo heshay inayna ku weydiinin ba lambarkan xagee ka keentay haddii ay ka dhan tahay waa fasixi kartaa waa dhihi kartaa way ga dhan tahay haddii wax ku harayna waa ku socon kartaa ma yani ra'yi ahaan halaas dhihi lahaa maxaa haddii weydiiso waxaa dhihi lahaa macnaha adiga waxaa tahay qof wanaagsan simbir lambarkiisa lama waayo ana sidaas kusoo helay lambarkaaga ama adiga haddaa ku xun tahay macnaha in lambarkaaga helo waa ii sheegi kartaa goormay marka jawaabtaas aad bixinaysa imanaysaa markay weydiisaa inay ku weydiiso lama rabo marka su'aal iga weydiisaa su'aashaas Canab Costo isku day ku soo barnaamij qaabkee uga baxsan lahayd haddii wiil lambarkiisa inta soo hesho ama aniga iga qaado aan adoo saaxiibka waan ka helay lambarkiisa iyo wacaad aniga aan ku siiyo lambarkii ama aan ku taabto 10 xarfood lambarka ah qofka waa wacday markii wiilka aa wacday wiil soo dhib badan dumar kelima dhib badan iyo waqtigooda waa caadi basanka inay waxsan ka taabtay waa baasintahay no marka qaabkee qofkaas aad ku qancinaysa asagoon ku dhihin intee ka keentay lambarkii hade horta waa su'aal meesha ku jirto haddii i weydiiyo oo ilaha xagee ka keen hade kolley waxaan isdhahayaa lambar qof loo baahan lambarkiisa lama waayi karo bay jawaabta tahay hadda wax intaas sii dheer ma lahan ninkaan laakiin wuxuu ku dhahay lambarka way weydiin karaan inuu ku weydiiyo lambar ninkan waxaa la rabaa in qaab tactico ah ku gasho inuusan ku weydiinin lambarka xagee ka keentay hadda inaa madadaaliyay noqonaysaa marka oo si walba u madadaaliyo qof bini'aadamka waxaa hadaad si walba u madadaaliso
oo lambarkan oo hore u garanayn waxaa dhici karta inuu ku weydiiyo lambarkii qofka wax ma ku sheegaa su'aasha aniga inuu intaa qaala ajini ninki keenaa he bixiyo adiga ka jawaab adiga jawaab markaa ma ka dhan tahay mise waxoogaa waa ku soconaysaa barnaamij baan ka bixin intaas aan leeyahay maxaa u baxday inaan dee marka u weydiiyo aan baxay dee lambarkaaga qof la jecel yahay lama waa lambarkiisa aan sidii faas u jawaab laakiin taas waxay imaanaysaa markii lagu weydiiyo marka lagu weydiiyo ana waxaan kasoo horjeednaa in lagu weydiiyo adaa ka jawaabay taas ra'yigaada aan dhegeysanayna way okay ra'yiga ku yaala daaqada sigala barnaamijka waxaa jirto laba qaab labada qaab labadaba way soconayaan dhegeysta macalinku wuxuu dhahaa dhegeysta labada qaab macalinka shaqaasi labada qaab way soconayaan baa jecel qaab waxaa jirto waxaa u qoraysaa qofkii marka lambarkiisa lambarkaagaa soo helay macnaa koosta lambarkeeda soo helay sooma hadaan kaa qaatay saaxiibaa helay soo waxaan ku lahay koosta lambarkaaga isha kafarta waa ka helay lambarkeeda ugu caal soo saaxiibkii tahay waa ii daadisay intaa haddii aan ii daadinin taleefonkaaga qaaday waan ka dhaxay soo ana koosta inay kusoo garaysantaa laga yaaba waa kale qofki marka qofku mar rabo inay weydiiso intay ka keentay intay iga soo gashay inay dhahdo mar rabo sooma shaki dhan inaan ka ilaaliyaa rabo laba qaab baa jirta labada qaab waxaa waay qaab waxaan u qorayaa SMS-ka waxaan u qorayaa sida aan u wado adiga saaxiibkay Faisal weliba waxaan raacinayaa SMS-ka saaxiibkay Faisal markuu soo gaarto lacagtii intaas dhammeed si lambarkeeda aan ugu qaldo qorshe kale waa SMS-ka lambarkeeda aan ku qaldayaa marka anigoo ka seega tahay hawaa kadib markuu SMS-ka u tago haddii ay hurdaysa ay soo kacdo ama haddii hataa ay mashquulsaneyd ayada waxaa ka dhadhacaysa inuu lambarka lacagta weyn oo usoo qodo ninkan soo gaarta dhaxaay horta wacba hoog wuxuu way soo wacaysaa soo waxaa soo wacayaa waay qoftii aan raadinayay ama aan u baahnaa qofti markay soo wacdo jaasha u qaadaysa maxaa kuu daran waxaa ii daran SMS ay usoo qaladee muxuu ahaa SMS-ka nooca waxaan ku jawaabaa waayo haddii aan kuusoo qaldo karaan noqo mid hebel aan wada saaxiib aan nahay lambarkiisii lambarkaaga laga yaabo inay isu yara yihiin way iga raali noqoto sooma meeshay ku qanacday hadhow waa wacaya markaan waco lambarkaygu way garanay markiiba sooma wiilkii waaye lacagta lambarka kugu soo qaldaayay SMS kugu soo qaldaayay waaye eeywar xaalad hor meeshaan kala jaan qaadaya soo meeshaas maxaa kaga badbaadi inay weydiiso lambarkeeda inay dhahdo intee ka keen waa ka badbaadi sooma qaabka kale waxaa u diraysaa EVC lacag badan ayaa kaa dirmaya kuma soo celiyaan horror $5 daa u dirto laga yaaba inay kugu adkayso waxaa u diraysa $1 bar nus dollar camal aa ku qalday marka lambarkeeda ciidan way kusoo wacay adaytaa qof daacadda ama adaa wacayso waxaa leedahay baayo lambarka maaragtay lambar nooca nus dollar kugu soo qalday nus dollarka waxaa laga yaaba iyada xanaansan inay ku socdo الزور قفر ومن صوما صح الزور جو بوسع إلينا سو عادي ماشي وحقوق فربي وضع صح وضع من حيث هاي قفت الناس يجال ويلك لعبت ويزو قلدا يا دوبري كمان ما كان ده كل ما صحيح هذول عن كوس هاي في عمر هاي يا دور عيوه يقدر يا عندي بس أنا بس هذا شنو بتاع قفت البرج ده بوسع إلا يا كده والله أنا قلت لعب مديرة لكن مسج بينا مديرة هذه لك العادة ترى منها على قمة الله إيه مسج يلا أنا ما أدري لك مصدر ما أدري مصدر كم تدير مصدر كهدوء بتو مصدر كم تدير أدري مصدر كه هذه أي هو بدل نصيب لكن مصدر كم كان صادره وان كده وعى يبدأ حتى هذا كله وحنا كبورنا هذه مصدر اللي ينقصه قلبه وين سوء لسان مركب يسكسوا عليها بقاس دنول ليه معناه مصدر نكوك على الجيل هذه نفسك مصدر سوء كار لك سيدي لا أنا أنا قلت كارك سيدي لا هر الجيل اللي على الكيف سيدي لا الكيف زروا عليا جبنا صوماليين هذه الزوجة $5 أما $5 وإحنا عاس بتاجرين الجرشان اللي بتونا يبصوا قلنا معناه وفاء كتب بيا مركب يقول عليها دوقف كاس دي بينسوا عنا waxaan idin leeyahay de ku tashta in la fiiro loo jeedo ana kama halkaas waa kusoo dhawaada mar kale janaalkeena haddii aad ku cusub tahay janaalka subscribe dheh haddii hore macnaha janaalka u ahayd familigiisa mar walbo xaadiro bambalelka furo si aad u aragto wax walba anagaa soo dhigno fikradaada community soo qor mar kale
soo dhawaada barnaamijkeena xiga. See you again.